deera deeraana hirdiin arday walibana xuquuqdii si imtixaan u helay imtixaankaasina uu dhamaaday sanadka waxa uu fariistay 24,000 arday iyo 3,000 arday oo qiimeyn loogu sameeyay xaaladda rufeed ee jirta awgeed markii imtixaanka waqtigiisa ay gaadho ay qaar dib u yariyaacayeen iyagoo rajaynaya in imtixaanka meel kale la soo sawiray oo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ayaa shaaciyay inay si rasmi ah u soo gabagabeeyeen imtixaanaadkii shahaadiga ee fasallada 8-aad iyo 4-aad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 kaas oo toddobaadkan looga fadhiistay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka waa kuwan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka shahaadiga oo ka warbixinaya hannaanka uu soo gabagabooyay imtixaanku sanad dugsiyeedkii 2023 imtixaankii nihaayga ahaa ee fasallada 2019-aad iyo 2018-aad xilitaankoodii weeyey eebe ayaa mahadle waxay kusoo gabagaboobeen si nabadgelyo ah oo haddii alla ku rumi aad degan ayay kusoo gabagaboobeen inkastoo jidka kusoo jiraan imaka oo isdaba taagan yihiin waxay sidaasay kusoo dhammaatay hawsha adkayd ee imtixaanaadkii aanu wadnay sanad dugsiyeedkan mahad oo dhan ilaahay baa iska le maanta taariikhdu tahay 28-kii bishii 6-aad 2023 waxaan halkan u fadhinaa inaan soo xidhno oona ku dhawaaqno inuu si ofishiyaal ah u xirmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan ka socday ee dugsiyada 8-aad iyo dugsiyada sare 4-aad waxaan ugu mahad celinayaa gudida imtixaanaadka qaranka ugu horey gudoomiyey imtixaanaadka qaranka halwadeenada kale imtixaanaadka qaranka diyaarinayay supervisoradii macalimiintii iyo dhammaan bahdii ka qayb gashay kormeerkii iyo iskudubaridkii imtixaankaasi inuu gaaro goobihii imtixaanka lagu talagalay inay si fiican u guteen waajibaadka mas-uuliyadeed ee qaranku hayn leeyahay waa hambalyo waxaan kalena hambalyeynayaa ardaydii kala duwaneed ee imtixaanka gashay ee dalkao dhan ka gashay oon u rajaynayo guul iyo gobonimo in imtixaanka ilaahay uu ka dhigi kuway ku guuleystaan wasaaradda waxbarashadana waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad tahay in lasoo saaro arday loo dhisay aqoon ahaan lagu itixaamay waxa ay barteen si ay ugu gudbaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho sanadka waxa uu fadhiistay 24,000 arday iyo 3,000 arday oo qiimeyn loogu sameeyey xaaladda rufeed ee jirta awgeed waxaan rajaynaynaa dhammaan ardaydaasi inay noqdaan kuwii dalkooga iyo qarankoodaba wax u barta hannaanka kale waxbarashada u gudbayaana ee jaamacadaha hadday noqoto iyo bahda kale waxbarashadana waxaan u rajaynaynaa inay waxbarashadaasi si wataan waxaan halkan ka caddaynaynaa in dalka oo dhan waxbarashadii iyo imtixaanaadkii maanta socday ee wiigaasi soo socday inuu maanta si fiican usoo gabagaboobay oo nabadgelyo kusoo dhammaaday oo deera deeraanay hirdiyeen arday walibana xuquuqdiisii imtixaan u helay imtixaankaasina uu dhammaaday waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wadamada ciidamada booliiska barasaabada howlgallada ciidamada ee kala duwan oo iyaguna gobol kasta ay joogaan qeyb weyn ka ahaa in imtixaankaasi uu guuleysto sidii loogu talagalay waxaan leeyahay hambalyo ardaydana waxaan rajaynayaa guul dardaaranka uu daawadbixiye guddoomiyuhuna waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doono ardayda daba socota ilaahay baa mahad leh ilaahay baa mahad leh ilaahay baa mahad leh si nabadgelyo ah oon waxba yaraatee inaga nixiya anina tusin muddadii imtixaanku inoo socday maanta waad ogeydina bishii maalintii 3-aad waxa inoo soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada dhexe tiro ardaya oo 25,000 ayuu imtixaankaas usoo dhammaaday si nabadgelyo ugu soo dhammaaday maanta oy bishu tahay 22 waxa inoo soo gabagaboobay kii dugsiga sare oo tiro ardaya oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa ilaahay baa mahad leh waxaa runtii hawshaa aad uga qayb galay howlwadeenno ilaa gaaraya 300 iyo wax ka badan oo dhinac walba leh hadday gaadiid tahay hadday tahay ciidan iyo hadday tahay subrofaysaro waxaa intaa dheeraa xoog badan oo ka socday wasaaradda waxbarashada waxa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay oo weliba guul u rajaynayo hal yaroo cilladay lahaayeen sanadkan ardaydu haddaan ka warbixiyo wasiir ku-xigeenku u sheego dadna kormeerkood ku jirto waa dareensanaydba
إلا دايرنا حفلة يعني السنة كتبين نقد برجو يدوتو وحوي وح دكتاك إنه دك دك ليرتها وكل كل امتحان وقت جيسي أي جادو أي قرديب ويريا يعني يقول رتشين يعني امتحانا مال كلا لا صوص صورة أو كلا قبل لا صدره طبعا حتى واحد مش على مستقبل كلا إمك امتحانات كا إنه نكون جد بدون واحد نقارد دون ما هدو إلى هاي راحضه إن أرض يبقى أرض يجي جرف اللي حتى عين يسكون امتحان مقن مرد إنه بهر كي موبل كاكر وين أرض دي موبل كي هوايات كان دقت السنة تقول لي لاشم بقول له موبل بعد صاحر هذا كان إمك كمان تركوبين إن واحد مو دارد دي إن أنت إنه بنو جد جي يا كلا صوص صعته بالود بيقول نقطة عرورتي سيد بس كتشات كبرت عينه ودين كرين واحد يقول نقطة بالود إن يعني أرض يجي يرى أو مشكلة ما بيجيلي كده إيه امتحان كي إلا أو موبل قاطه أرنت أنا وين وجدت عين دونا إله إيدن كي waxaan sameyn doonaa waxa ku deyn doonaan baan waanu fikir doonaa xafiiska imtixaanadku waa mufakirin buu leeyahay waa loo fikir doonaa si gabiga moodelkaba looga maarmo waxaanu sameyn doonaa deyn arday oo Soomaaliland ah imtixaan gaar ah hadoon doono waynu sameyn karnaa wax dhibaato ah male waa laga fikirayaa taana waynu sameyn doonaa way wax way wixii balwad buu noqday qofku waa inuu isku halleeyo marka ardayda u dambe waxaan uga digayaa ha isku halleeyna tabtan moodelku shaqeyn doon meesha insha Allah ardaydi hore imika baxdayna waxaan u rajaynayaa قول بانو رجعيني يا رنتي اسكونا والله مدمع أرضي ده داشي باشرتا وصفي عن أن ما بنشقة كل حين لكن أرضي ده أرضي يعني وحنا سوا آخر سن أيا عن أنت أنت ساشرتي وح الله وحدي بعتها أصلا كان ما أنت على سوري بود قريي حمسة حيد وركلان تافكو سماري سي بي تي في هرجيسة واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بصل واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها